iyadoo maanta ay ku beegnayd 12kii August sanadka hor markii ay mudaharaado dhimasho iyo dhaawac geystay ay ka dhaceen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa magaalooyinka Burco iyo Cirigaba waxa maanta isugu soo baxay dhalinyaro xusaayay maalintani kala 12kii August 2022kii waxay isu soo baxay dad diyaar u ah in doorashada xitooye ay dalka ka qabsanto halkii ay ahayd in tabashada laga jawaabo waxa laga warciyay in la dilo shan ka mid ah in hablihii gebila lagu xidxidho in qaar ka mid ah baki la geeyo tacaddi badan u dhaco dad badan oo waxba geysan la garabsado waynu aragnaa cawaaqo xumadii ka dhacday habeennimada waxaa been maxamed kaino in waxaan haynaa dadka dhixiso ka geysanaya dalka laakiin waxa la doonayaa in dhiigga dadka lagu banaysto afar qof oo shacab u xidxidhay maanta natiijadiisa ka dhalatay waynu aragnaa waa taa la koray buurta gacanlida waxaa leenay maxamed kaino sharci dad shacab u xidxidhayse afduub iyo jujuubkii aad wartay wuxuu sameeyay buurta gacanlida la koro ee ka soo dejiyay aad karaysid aad baan uga xumahay dadka ku dhintay waan u ducaynayaa waxaa la yidhaahay in cadiis janaa ka waraabiyo iyadoo maanta gelinkii dambe ay magaalooyinka Burco iyo Cirigaba ay ka dhaceen mudaharaado kuwaasi oo ay dhigayeen shacabka ku dhaqan magaalooyinkani qaybo ka mid ah sidoo kale wararka iyo xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in deegaanka goda yar uu dagaalmaanta ku dhex maray jabhadii dhowaan gashay buurta gacan libaax iyo ciidankii muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu halkaasi ku sugnaa ilaa hadda ma jiro wax warra oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ku saabsan mudaharaadkani iyo arrinta ka dhacday deegaanka goda yar masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121